هيئة مارينتا مصيبوين كقرن كصوماليات اي صدمة يا كور بحسي روب حوغن او ساعده لصور في كده اي قيبة كميدة دالكا وحين بلشدو اوغو باغدي هيئة دو الي كفو غادان هريره وبيادة اي قوبها بيامرينة دا اه قدر شيخ محمود نور اغاسمها واحدة كدقستها هالي سودارة ديادة ايا الله اللي ورباهينتا حان قلبت وربحن أنك بحن إن سدى أي سدى يا فرتن كيسة على دودن بي أي روك كده أي دافع ذلك أي أسامة إن ملها كل دون ويود أيين نحن قبل أبنا نقول كهيران أو أي روب ونحسن كده إن أو حرير ساعد بدن أو إلى حلي فيك إن ده هي أي واحد سببين إن أي فتحات دادات اه اي مغالدي كسو روغان سران او قادان هيركي ويبيغا سيدا درتيد ان اي صوبين ان خسارة مركا ان وحا مركا لسو غاري حلقي ان اي آتك وحبونيد مدام سنسانتي اي موقاتي او بشي ودن بيسي ان قبيهان باان كهليني ان دادكو اي كسي بحان ان مقالوين كو ميلاه تاقا اي سي دقاني لو علامة دي ان مركا طلب بحنتا ان هادا ان سيحو جنينا ايا وحايتا ان ارنكا لغسي في جنا دو ان marka laga daad gureeyo dadka iyo hantida labadaba een waxa iyana roobkaasi ay saameyn ku yeesheen gobolo kale een oo ay ka mid tahay gobolka Gedo een iyo gobolka Bay sidiisaba een sidoo kale waxaan hubnaa in roob een mahigaana oo soconahay xilliyo badan oo een xadigoodu marka uu dhaxeeyay 100 ilaa iyo 158 mm een in ay ka daayeen aagaga een marka aan dib ugu soo noqono gobolka Gedo gobolka Gedo een oo u maro wabiga een Juba een laga soo bilaabo een Jidas een Dolo ilaa iyo Luuq waxay ahaayeen kuwa marka een roob mahigaana oo ka daayay dartood iyo waliba gudaha roobkaas ka daayay waxa uu heliyay roobabka ka daayay dhinaca kale ee xadka oo dhinaca Itoobiya Buurleed Itoobiya kuwaas oo markaa sare u qaaday biyihii markaa uu waday webigu kuwaas oo sababay fatahaado kala duwan oo ay ugu dhib badan tahay marka inta aynu xog tahayno degmada la yiraahdo Luuq degmadaas oo markaa ay daafaheeda degan yihiin dad barakaca oo u nugul saameynta roobkaas. Sidaa darteed marka laga soo tago talabixinta waxa aynu markaa aad u xoojinaynaa iyadana in digniintii ay meesheeda taagan tahay oo aynu weli ka digeyno in roobkaasi ay noqon doonaan kuwa isxigi doona oo marka saameyntooduna ay noqon doonto mid markaa soo tarta. Sidaa darteed waxaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed uga digeynaa in ay si feejignaadaan, feejignaantaasna ay ku daraan ficil oo goor horeeto ay uga guuraan meelaha hoose oo ay biyuhu ku fatahaan inta badan oo ay u guuraan meelaha taaga si ay naftooda iyo maalkooduba u badbaadiyaan insha Allah. Waxaan rajeyninaa in ay u Ilaahay nagu badbaadiyaa annaga oo dhan insha Allah. Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan hareeraha webiyada iyo goobaha ay biyuhu fariistaan. Runtii xaalad waxaan ku jirnaa adag oo dabcan xilli roobaadkii aan muddada aan filanaynay oo bilowday meelaha qaarkoodna fatahaadii ay dhacdayba waxaan rabnaa inay dadku ay u feejignaadaan talabixinta ay soo saaraysa hay-addu. Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan talabixin joogto ah oo xilliga ay ku haboonta aan soo saari doono. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan wixii tabarto ah tahay aan shaqeyno. Waxaa jooga gobollada maamul goboleedyo nala shaqeeyo sida wasaaradaha maaraynta masiibooyinka maamul goboleedyada. Waxaa kaloo joogo shaqaalo oo hay-adda ka socdo. Waxaan rabnaa dadkaasi in la shaqeeyo loo dhignuulaado
dadku inay ka digtoonaadaan xaaladaha oo ay sidii horeba loogu sheegay ay ka sikadaan meelaha fatahaaddu ay ka imaanayso. waxaan dareensanahay hadda roobkii weli inay da'ayaan, inay cirku uu roobku diyaar u yahay, in meelihii ay roobku ka da'ayeen ay already ay xalay iyo ka da'een, haddana ay weli ka sii da'ayaan. marka waxaan runtii mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan dadka Soomaalida ugu codsanaynaa inay ka sikadaan meelaha biyomareennada ah oo ay meelaha ay godadka ah ay u wareegaan meelaha taagga ah. aada iyo aada u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullah. maxamed soofeysana shabelle tv muqdisho.